mabilow bismi illahi raxmaan raxiim annagoo kolley shaqadeennu baan ku jirno oo nabad qabno xuduud ilaa jijiga oo dhexdeen dhib jiro jirin maanta markaan toosnay aroortunba makalaakiyaa noo qabsaday oo zuu wato wax kas wato qori wato infantry iyo uraalad iyo waxaas dhanna ayay la qabsadeeno dagaalkeenna meel u joogabaa jijiga meel kastaa qabsadeen sabab ma garanaynin oo dhibaato jirin hegemankastaa saraar annaga u joogno wax kolley sababkan u dhacay aan garanaynin waa nala qabsaday hadda madaxtooyinka naftood waa la weeraaray waa la xariireeyey madaxweyne meel sugan yahay ma garanayn taasaa kolley inaan kolley maxaan ku rahaa aan gudbaan doonay shacabkeygina ogaado bas shacabkeenna inay ogaadaan sacaddan kolley waxaan u suganahay ma garanayn taasaa daadin soo jeedinay waxaan ku sugannahay xaalad adag oo loo baahan yahay shicibka iyagu inuu maanta dadnimadiisa caddeeyo etoobiya maanta waa qowmiyado inay qowmiyadi caawayna qabsato iyadoo awalba tulli soo maraysay waa ayaan daro iyo dhimasho ummadda soomaalida ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya gaar ahaan jigjiga waxaan leeyahay xoogaa milatari ayna soo galay xoog inagaga saara istifaac istifaac baan u baahannahay ka kacaan idin lahay ka kaca bismi illaahi raxmaan raxiim waxaan ku sugannahay magaalada jigjiga gaar ahaan xarunta xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya annaga oo nabad qabna oo seexannay ayaa saaka waxaan ku waabarisannay ciidamo aada u tiro badan oo gaashaaman oo lagu soo shubay magaalada jigjiga guud ahaan xarumaha dowladda madaxtooyada xarunta xisbiga iyo dhammaanba goobaha mataqaanaa shacabka ay ka adeegtaan intaba waxaa dhibaatooyin iyo hagardaamooyin aada u fara badan ay ku hayaan waa shacabka madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay deegaanka hadda xaalad ay ku sugan yihiin ma garanayno waxa weeyaan madaxtooyadii waxaa isku weeray ciidan aada u tiro badan xaaladda in ay dileen inay mataqaanaa afduubeen iyo waxay hadda xilliga madaxweynihii ku sugan yihiin ma ogin taasina waxa ay mataqaanaa jabinaysaa nidaamkii federaalisamka constitutionkii waddanka u yaallay shuruucdii dalka u taallay waxaana samaynaya waa dowladda federaalka ugu horreeya ra-iisul wasaaraha waddanku marka waxaan leenahay dadka shacabka soomaalida etoobiya waa qoomiyado waxaan nahay qoomiyadda soomaalida dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ha loo istaago midnimadeenna ha loo istaago mataqaanaa iskuduubnideenna ha loo istaago sidii loo difaacan lahaa waddankeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna cid kastoo inagu soo xadgudbaysana maanta waxaan haysanaa jansi in laynoo addoonsado maaha sidii awal laynoo addoonsanayay in laynoo dhibaateeyo sidii awal laynoo dhibaateynayay ma aha haddaan qadiyadeenna iyo sharafteenna maanta difaaci weynana inaan dayuusiin doofaarro aan noqonayno ayaaga ka cad marka waxaan u baaqayaa dhammaan dadka soomaalida ee dibadda daafiyada joogana in arrintaa la socdaan in laga dhiidiyo in cid kastaba mataqaanaa dareenka wadaniya ay muujiso isla markaasa si deg deg a hawshaa wax looga qabto wabillahi tawfiiq bismi illahi raxmaan raxiim xarunta deegaanka soomaalida etoobiya xarunta xisbiga saaka deegaankeenna soomaalida etoobiya aroortii waxaan ku waabarisanay iyadoo kaare iyo bebe iyo ciidan xoog badan uu ku wareegsan yahay ciidankaa wax loogu wareejiyey wax loo keenna ma garanayno kor baana laga qabsaday dowla deegaanka soomaalida etoobiya dowla deegaan buu ahaa dee soomaalida etoobiya dalka etoobiyana wuxuu ku dhisnaa federaalism federaalismkaa dalka etoobiya uu ku dhisnaa qoomiyad dalka etoobiya ka mid ayaanu nahay federaalkuna wuu noo dhexeeyey marka maadaama dastuurka dalka etoobiya ay dowla deegaanka soomaalida etoobiya ay ku dhisnayn dastuurkii etoobiya waa la jabiyey in la jabiyeyna waanu arkaynay anagu waayahan oo dhan laakiin waxaanu isnaa ninkoo dowla deegaanka soomaalida etoobiya ah dastuurkii ininku aad ansaxiseen ha u hor jabinina qoomiyad baa nagu soo duushay ra-iisul wasaarihii dalka aabihii qoomiyad buu noqday lamaa nagu soo duulay meel walba ciidankii oromo iyo ciidankii federaalka ayaa dowla deegaankii soomaalida etoobiya maanta haysta madaxweynihiina meel ku sugan yahay war uma hayno shacabkiina meel walba wuu kacay shacabki waa la laynayaa marka soomaaliya dunida daafaheeda meel kastoo joogtaan maanta waxay maraysaa qadiyad maanta hadday innagoo soomaali ah ay oromo ina qabsato wax qadiyada iyo wax sharafa oo inoo haray ma jiro madaxweyneheenna dowla deegaanka soomaalida etoobiyana maanta meeluu ku sugan yahay cid waru haysa ma jirto waxaa laga xun yahay shidaalka inoo soo baxay baa laga xun yahay waxaa laga xun yahay horumarka aynu gaadhnay baa laga xun yahay waxaa laga xun yahay dadkeenna waxbartay baa laga xun yahay waxaa laga xun yahay qaabkaan isku maamulaynaa laga xun yahay nin kasta oo soomaali ah oo waxqabay ow
وحد قطت دب انت قلت قطه وانا اضمنت ديكو كوكو او دول ديغان كي صومالي دي توبيا ولا ارتل اللي قرصدية مليون حتى اكو هايستو وانا مليون حرق اكو هذا الشهر وانا القرصدية لو قتال وحي انت كتن بينا ساعة ساعة دقيقة دقيقة وحي صوف الرايان اللي سعو السنين أهد بي معتسينيين صاحب بضي سيدا عشيغان وحوي ساكا وأهمالي سبتيا وحوي مدقان حاكسو أنه حرم تبحي حزبية المرادية شعب الصومالي دي إثيوبيا وحانو هالك قفردنا مسؤولين تي ديغانكا قولي هي دحي الصومالي دي لما نقو به مهيم كاها إيه قلبو وحوي مدقان دولة ديغانكا الصومالي دي إثيوبيا ديغانكا من موياني إلا إيا دوالة حدود دي وحوي مدقان كوهر ريسان سوغييبوها وحوي متغنى أنو اسمعنا الحين علو دلك عياتين وحوي إرية فربضن أو حوي متغنى كعنا يا شعب كنجا أو سكندي سيتيزن على قد غيو أي وأيها برز الوزارة دلك أفكي سوك شيء وحاكم ذاها وحوي هذا الأو شيء أو سوق لي إرية سومالي نايتوبيا which means سومالي ده يتوبيا وحوي متغنى أنو دور ديجا سومالي ده يتوبيا وحوي متغنى وحماركتي وحماركتي وحوي متقنا كله وحوي متقنا وكهله تضوات كن جوده هسه عرمكوا سافسنا natural resources ديجانكا شدالكا وويلي شن دقيق وحوي شن برسنتي أي كوي أنا يان دكت على جهلي which is wrong تاس أي شعب كن لقي ككل تاس أي social media كوجرت تضوات كن isagoo taam xan ku raayay waxa way ma taqaanay sabab ka dhiganaya ayuu waxa way saaka waxa way ma taqaanay 80% looga hadlaya yu shacabki ku leenaya xabaday hada ridayaan baa leeyay inay dad intaan inay waxa way dhaawacmeen waan idin soo sheegi doonaa laakiin anagu sharciyi baan wari taaganahay higi mingistigi baan taaganahay waxa way hal talaabo oo sharciga jibiraysana inaanu ku dhaqaaqno waxa naga hor istaagay madaxweynaha lagii iyo mas'uuliyiinta madaniga waxa weeye marka ilaa hadda shaqaygan ilaalinayna waxaanu sheegaynaa qoomiyada wadanka qabsatay inay waxa weeye sharciga ilaaliso waxa weeye dal wakiil kama noqon karaan waxa weeye si qoomiyadeed bay noola dagaalamayaan intayna wadanka qabsanin iyaga waanu islaaynay waanu isku dhacnay waxaan islaahayn laakiin markay wadanka qabsadaan waxa weeye dhibaatooyin jirtay way xallinayaan dagaal ciidan ayaa ku socday qoomiyadda Soomaalida shantii bilood ay ugu dambeysay kumanaan ayaa mooyaan ku dhimatay kumanaan ayaa tulli ku dhimatay kumanaan ayaa baabili ku dhimatay ilaa hadda shacabka anaga waxay nagu dhaliinayeen ciidan baa dagaalamayeen maxaa u dagaalamilaadihiin waxa weeye ilaa hadda madaxweynaha anaga baa naga hortaagnaa haddana waxaan ka codsanaynaa waxa weeye ma taqaanaa in la fasaxo waxa weeye ma taqaanaa ciidanka deegaanka iyo shacabka deegaanka oo waxa weeye la iska celiyo cadawga qabiilka ee lagu soo duulay waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inaan u helino shacabka naga la gumaaday waxa weeye ummadul qaadan kara tan cadaw shisheeyaan iska ilaalinaynay cadaw qabiil baan maxaa kula nagu soo duulay dhammaan ciidanka maanta jigjiga la wareegayna waa oromo waa qoomiyad ma aha ciidankii federaalka waxa uu ciidankii federaalka ku manaa arrinta way ka soo hor istaageen saanu qoto ku hayno waa ciidan qoomiyadeed weeye marka waxa weeye shacabka waxaan leenahay dee difaaca wadankiina difaaca horumarka difaaca maamulkiina taageera waxa weeye kuwa waxa weeye Soomaali isku sheega ee waxa weeye ma taqaanay dadka waxa sameynaya la soo safarayaan war shame on you baan leenahay isku xishooda isqanjiriya idinku isqanjiriya dhiig iska baara waxa weeye hawsha halka way ka weyntahay saaka halka way ka weyntahay maxaa gudaha deegaankiina difaacda heego deegaankiina ha difaacato heego ha difaacato intaasan kusoo qabay ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kastuu joogo dal iyo dibad saaka waxaan ku soo nahay xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya waxaan uga dhannahay dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka oo maxaa kura ugu horeeya fayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Maxamed Rashiid Saak iyo madaxweynaha xarunta dhexe iyo dhammaan kabanay waxaan halkan ka cadeynaynaa ma saaka runtii inuu deegaanka Soomaalida ku waabaristay ciidan mataqaana wata amarka ra-iisul wasaaraha kaasoo maxaa kale uu saldhigiisu yahay inuu qabsado deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii awalba ay ku taamayeen ehemeladoodu ahayd in mataqaana keliya wadanka Itoobiya uu noqdo oromo dhowaato maxaa waxaan xusuusanaa dagaal adag oo mataqaana labada shacab dhexdooda ka dhacay oo ay xaggooda iyagu ciidanka iyo oromadu waday
إن مطقنا أي لبعضي كان أحد علينا في فنجوا محمد نما دخلنا عبد محمد عمر صارت الله واحد استو اللون هذين أنا يتعي كل كيس ودفاعي شعب كيس ودفاعي وهرمري هي تسوق كذلك وإداريين تعبان نبنا وحنوش إن عد والباي خصيصا إن أنا نحن دلنا مقوني كرو نلام مقوني كرو كذي تسوق بالقوة شوي كرا محمد رهاي حالمر حد دقيقة أنت عن النار هاي دكولا iyo maxaa kale diintooda waxaan lagu qasbayaa inaan oromowno waxaan lagu qasbayaa abaagadeey inuu noo taliyo waxaan lagu qasbayaa in matqana shac resource-ga naga iyo deegaanka naga uu ka naga wala qaato taana dhibashan ka xignaa maanta ka xignaa bariba ka xignaa cidda aaminsanayna ma qoon karto maxaa kale abi waxaan lahayn abi uu adiga iyo lama iyo maxaa kale qeyro iyo orod qeyro inay yihiin inay orod yihiin ana ti xuduudda ka soo gashay inay yihiin inay jawaar ka amar qaadanayaan baan ognahay shacabkii dhalinyarada waxaan u sheegaynaa iska celiya meesha kooratan bar dhagax tuura xabadkii haysa xabad kaga celiya iska celiya madaxweynaha madaxweynihii meel ku sugan yahay moogin xaruntii maxamed madaxweynaha waa la qabsaday dowladda deegaanka waa la qabsaday laakiin taasi oo ma suurtoobayso meesha joogaan waa soo qabanaynaa cidda haysatana maxamed xabad baan madaxa kala dhacaynaa wey بسم الله الرحمن الرحيم ان waxaa ku sugan xarunta xisbiga dimuqraadiga Soomaaliya Ethiopia ان waxa weeyaan ان waxaan ku suganahay ku fadhina ان muxuu ahaayay ee hoggaaminta deegaanka ان intii badnay waxa weeyaan saaka madbu waagu bariyay 12 subaxnimo waxay shacabkaana iyo ardaydi iyo shaqooyinka caadiga waxa loo wato lagu wabaristay ciidamo federaala oo waliba aan xaqiijinay inay oromo kaliya yihiin oo ciidamada nadiifta ah ee Ethiopia ay sanaahayn ayagoo oo dadka ka duuliyana ay tahay nidaamka anaga inay burburiyaan in ay Soomaalida oromo ay u bedelaan hadii ay oromo u bedelaan ay macnaa doonayaan inay khayraadka anaga iyo dalka anaga iyo dahabka anaga iyo shilalka anaga inay qaataan taamada waxaan leenahay cid walba u sheegayna masuulta gelayso mana yeelayno dhibaatooyinka ugu weyn saaxan ay waxa kamida in dhamaan xarumihii dawladda iyo muxuu ay hooloshi iyo madaxtooyadii zoo iyo ciidan ugu wareejiyay isla markaana ilaa hadda alaankan madaxtooyadii iyo madaxweynaha meel ku sugan yihiin aan garanaynin waa arrin la yaab leh federaalkana waa noo loo dhexeeyay dastuurkana waana misrin laakiin waxay rabaan dastuurka inaan jabinno inaan ka dhaqaajinno oo anaga go'aanka anaga qaadanno ayay doonayaan waxaana reebeynaa nagu qasbayaan cid walba waxaan u sheegaynaa bulshadeenada iyo shacabkeena haday dal tahay haday dibad tahay inay iska celiyaan mana yeelayno oromana ma noqonayno nidaamkana ma qaadanayno ciddii wax ka basan nidaam kala timaadana madaxa ka jaranaa walaal aad uma santii bismillaah waxaan ku sugnahay xarunta xisbiga dimuqraadiga shacab soomaalida Ethiopia say horey saaxiibada ugu shanqireen waxa ka dhacday saakii waagbaridi waagbaridi ugu waagbarigstay ciidan dabaabada wata qoray wata suugug wata oo ka soo galay meel ay ka socdaan meel ay socdaan la garayna laakiin saan leenahay waxa soo diray waxa weey abi amarka soo bixiyay lama magarsa amarka soo bixiyay jowhar amarka soo bixiyay onaga dhaw wadanka qabsatay saaq mutaxaadirkan jijiin waxa wadanka qabsaday onaga haysta gacanta ku haysta waxa leenahay shacabka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Ethiopia in shacab weynaa Soomaaliyeed waxa leenahay hal iska celiyo oranka hal iska celiyo oromaha hal iska celiyo ciidanku waa oromaha wadata oroma musuu wadanka qabata waxaan ugu qasba oromanimaan ugu qasba af oroma ku hadla way oromaha intaleysa abaagadaha intaleyo lama hayn maamulo yaan lagu nugu qasbaya ma yeelayno illa qaf nafta inaga baxayso kan ugu dambeeyay nafta ka baxayo ma yeelayno waa tuug tuug dhalay hal iska celiyo oo meel walba laga ka hoon gala oo hal dhagax tuuro oo naftiina uguro oo wadankiina wadannimada cidda dhaqaaqa weyda waa diyuus waa oo soomaaliya oo saaka dhiiggeeda dhaqaaqa weyda oo iska celin weyda oo meel iska saara weyda waa diyuus hal iska celiyo oromada hal iska celiyo wax way isku duubnay wax way wax walba ay ku imaadayaan faraan ahnay midnimadeena wax way midnimada soomaaliya laga shaqeeyo wadanimada laga shaqeeyo dhiiggeena wax way waxa loo horo naf iyo maal ha loo horo hal iska celiyo oromada meel allay meel isku aragtaan hal iska celiyo meel saacad hal iska saaro waxaan leenahay wax wadanka ma weeraraya waa onaga weeraraan weeraraysa oragaana qabsatay oromaana qabsatay abaagadaana qabsatay ma yeelayno nafta wax way lugureynaa aad iyo aad u mahadsantid dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Ethiopia saaka runtii waxaan ku waabarisanay in afgamin lagu qabsado kelkanay si cad baa afgamin lagu qabsaday constitution-ka wax ka baxsan ma lagu sameeyay sabab ma leh
حكومتنا دي حزبنا ايون ان با افكم من القبصي مدحوينها نجي حرديسي با لا ويرري الا هذا نحن كسينا وركين دو ايثيوبيا فدراليزم با هي لكن سعد با نغ لو قبصي سعد شرعي لا قوتنتي ابي با قوتنتي لما قوتنتي سعد با لو قبصي او كما لبنا كورسيش ايثيوبيا لو هي كما لبنا وحال قبصي وحانا سو ويرري او عد دغال كينا دحمر يورميا اي دك نغ لو لين الا هذا ما انت خيرك الله هنا ربينا لقاته شعب كان يو مالك است الله يريد وحان لو دري ما انت ان دم ان دمان اودي حكومه الله لا قبصوا وا وعد يا ما انت جيجان دمان ما قصت تاك اورال با تاغن ما قصت تاك در اوراق باوتا حرمت مختويدا لا ورني و خو دخل يقول سيه ور كما ما شعب دغه وحله وحاول ان بلن ان بلن ان بلن بان مسلم اون اسلام دولتن هدي مرتبه اسبدل كان لا كان هذا وحيابها ما تقانا خلاف بيد احمد هذيكي اوران يا هل حليو لكن إن الحنانة إلى الدين لا لهن شبه والدين لا له مركز تا إسلام كان ما أنت لو لا صور يي مغطي وحالة هاي إسك هالجمة لا تكلمه مرنا خاص بريسن ما ينورمه والله أنا خاص بريسنين شعبنا وحالة ما تستوى تجتمع بديا كهالجمة أو ما تكنا هاي إسك سارة ما نقولنا إنه إن لا باب يكرسيش كان شرع ما نقولنا هاي حق ما نقولنا هاي دعام بنا هاي دولة بنا هاي برلمان بنا حكومة جدنا هاي شرع ان انغا نفرغلين كان ما جرو كونستيشن نفرغلين ما تقنا واخ اودو لو فرغلين كان ما جرو مدحونا اني لكن ما انت هي حكومتنا ديبا ان اقدم بعلو سريبا عد ساس دبتت شعب كينا وحاله مركزتا ان اي دغال اي لاغران او اي سكيليان عيد كستو دليمات كو اساسا كودا عيد كستو قيرو ارسو نو من سوتا دبا كو جوو كوالي ولاكي ارسو دخدو كوالي ولاكي مركزتنا و خوكو كو هاني inu deegaanka Soomaalida oo nabad maanta ahaana deegaanka ugu nabad badan deegaanada Itoobiya oo ayna wax dhibi ka jirin caasimadeeda iyo deegaanadeeda oo nabad ah horumarkii oo saxaw loo socdo nabad iyo saxaw loo socota shaqaalaha xafiisyada dawladda saxaw loo socdo maanta in lagu waabariisto arag ka soo ciidan xafiiska tan loo dhiga gaari xerada ciidada ee mataqaan xafiisyada loo dhigo anaga masuulinta dalabtiga la dhama ama mataqaan aanu meel isku soo horreeyay qaladaadna saas darteed shacabkana waxaan leeyahay in badan baan aamusnaa oo lahayd maxay waa amsiin oo ma dhalin leeyseen oo dhalayda nimankan dagaalkan lagu hayay cad ee dadkan ay la leeyahay maxaa waa amsiin laakiin annaga ma maanta lagu daray annaga baa lagu daray oo la soo weeraray oo aan lagu haystaa maxaad wax ay ma taqaan marka taas in shacabka anagu uu kaal gabo yaa soo jeeday laadnaa sidii en bismillaahir rahmaan saakum ma huwa ubrisay orma iyo onag oo soo taa tijiga soo galay adiyana soo diray konstitushinka iyo sharciga iyo dastuurkan lahayn ee dalka oo aan ugu burburiyay saal aadiyana waan iska celinayna kana gaban mayno qof yar iyo qof weyn iyo dumar rag iyo haweenba dhammaan shacabka deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiya rag mucaarad iyo maxaasidba saaka waa inaynu oromo iska celinnaa aan ka saarno qoomiyad lamid aanu nahay dalka waa dalkeenni waa deegaankeenni ilaa awaash baynu nahay inta dadka siyaasadeed oromo iyo Soomaali waa la siqanaa maanta maxaa la arisaa gudaha waa inaan qabsanno waan qabsan karnaa oraaladan ay halka keenan iyo suugeedana waan ka saarayna dhalinyaradan hadda dhex kaga saartay dhagaxaan intaan kaga saarno waan ku difaacnayna oromana ma doonayno namana qabsan karto luuqadeedana nama qasbi karto shidaalkanaga ma qaadan karto khayraadkanaga ma qaadan karto annaga u nool annagaan u joogno annagaan u dhimanayna sidaa darteed dhammaan shacabka xaafadaha jooga iyo kuwa degmooyinka jooga iyo kuwa tuulo jooga dhammaantiinba iyo dhammaan caalamka dhan adduun weynaha waxaan ka codsanayna inuu si toos a soo galo dhammaan in la yidhahdo maanta soomaaliya iyo itoobiya annaga awl soomaali waa nahayde haddii soomaalina la racina oo walaaladana mana didanin ayaga nala difaaci jira shaqay maanta nala difaacaya isagana filin ilaa mooyaane yaa ilaa maxaa ku dhahay wajaal inta u dhaxaysa yaa ilaa iyo booq iyo galaadi ilaa yana oo u sheegayna in oromana soo weertay abiya waa oromo lamu waa oromo ciidan kale kale oromo haysta uu ka wada qaado tirreega uu joogay iyo maxaa ku dhahay qoomiyadii kale soo oromo huwan caalamkii federaal